aragti codoon saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaad walba waxaan ku soo qaadanaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ka dhex guuxaya dhalinyarada Soomaaliyeed, annagoona markaasi soo bandhigna waxyaabaha halabuurka ay dhalinyaradu leeyihiin. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaad walba maanta oo kale ayaad la socotaan. Inta uu hawada ka baxaya daahir diina ayaan la socodsiinaya, waxaana maanta barnaamijka ku soo qaadan doonaa halabuurada yar, kaas oo halkan aan idinkula soo gudbin doono waxyaabaha uu isagu halabuurka u leeyahay. Waxauna inooga waramay sida markaasi wax loo abuuro isagoo ugu dambeyntiina noo raaciyey gabayada iyo sidoo kale waxyaabaha uu isaga celiyey. Waan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Bashiir Axmed Cabdi. Maanta halkan waxaan ku duubayaa gabay aan ka tiriyey nabadda. Gabayguna wuxuu u dhacayaa sida tan: Nimayahow kama noogo gabayaad ku nasataani, waxaan naadinayo daydayii nabadda weeyaani, noloshu waa macaan malay markayna xashka fuushaaye, hayeeshee nacasta uma muuqatiyo naar afuufyadae. Haddii aan ku nuux nuuxsado sheego nuxurkeeda, waa naqiyo barwaaqiyo nicmo la mahadshaaye, waa farxad iyo nasiib ruuxii helanaaxo, ma najaxo ninkii ersado bilo nuurtaye. Naxariis bay aadmiga u tahay waana la hubaaye, noolaha jecel iyo intii nafsadii ku jirtaye. Waxaan ahay dad nugulo nabaro gaareene, nacab iyo qabiil baana dilay ma nihin umad noole, nusqarni baan ku jeednaa colaad weyna daashataye. Naxligii iyo dhibaatadan gayiga naafeeyey, waa waxaan niyadeena dilay oo na wasaqeeyey, nabad iyo badbaadada maxaa lagu noqon waayey. Ma aan deeq nusqaan baa ku dhacay iyo nabad guure, nujus iyo colaada gubi iyo tuugiyo namimi, amni lagu nagaadiyo weynay nabadiye, bal nadiifi Soomaalay qalbiga waad iska nacdeene. Waayahay, aad u mahadsan tahay runtii. Gabay cajiib ayuu gabaygaasi ahaa, bal maxaa kale oo idinoo haysaa? Ma gabay kale ayaa jira oo aad adiga aad culisay? Sidoo kale waxaan tiri maaso kaloo la yidhaah burburkii bulshada. Maasadan waxaan ka tiriyey burburkii dhibaatooyinka faraha badan ee dalkeena ka dhacay, welina hadda taagan. Waxayna u dhacaysaa sida tan: bulshadii Soomaalay, intaan burburku kugu dhicin, baalbaal laysu weerarin, baraakh laysu dabar gooyin, dhiiggaagu biyo noqon, intaan birimageydada loo dilin qabiil baas, cadaaladduna budda gelin, beesa iyo lacag noqon, intaan belada kuu iman, buuqiyo qayla kula harin, nabad iyo baraaraad ku bariisanaysay, intaan qaranku uu bi'in, baadi loo durbaan tumin, baaskiyo dhibaatada, birilaqadiyo isdilkiyo, barakuciyo ku daashanin, intaan ilmadu kaa burqan, bushigiyo qabyaaladdu beyta kugu soo gelin, dayartiyo barbaarada intaan badaha lagu qubin, bannaanad iyo saxaraha dhallinyartu isdiimayn, baxsadkooda laga nixin, intaan baafintooda BBC-da laga werin, bulshooyi biri samaadiyo barwaaqad ku nooleed, intaan ciidda bilaniyo biriga iyo baddaadaba cadaawu u soo baxsan si ay kaaga boobaan khayraadkaaga badan iyo macdantaada lala bixin, Soomaalidu intay baryin baalka iyo gumaystaha, Burundi iyo amxaaradu intay baabka noo furin, intaan sharafu beec noqon, bulshooy waxaad lahayd beri ciidamo ballaarani afrikaanku ka baqi jiray, intaan dhaqanka boqran iyo hidaha la baalmarin, tushisheeye loo buugin, bilcaamuhu isqaawinin, xumaan baratan loo gelin, intaan beyanta lagu rafan, bulshooy waxaad haydeen dad wanaagga baagsada, dhulkeenu barwaaqaa, xooluhu ka buuxaan, beeruhu siyaastaan, webiyadu burqanayaan, dalagyadu ka baxayaan, badar baadiye biyewale, intaan baahi loogu dhiman, bulshooy waxaad lahayd tacab, intaan badawgu kuu talin, baaruud daqiiqdiyo markaad bunduuga qaadatay, sida baahal isu cuntay, umad yahay balaayada adigaa u baahdaye, ma burburay dalkaagii, dadkaagii ma baaba'ay, badankiin ma dhimateen, beledkii ma dumiseen, BM ku duqayseen, bilicdiisi ma dhumiseen, boor iyo ma noqdayna bas, beri ma ka carraawdeen,
ما بحدين ما بوبتين بقول جير ما جورتين ولي إيدين كأبوك صدق سنة ما بوحسنتك بابي هلاقي بيله ده الشعبو بكيله سديسي أيادو كلا بهداي تدالو إسبيرسو إسسو بهيسو سمير يدل قاد بدي حقو سنة إله بري بلان لما إلا هو تلال لغا مبودو بين آدم ليكي بلاش لغو من داشي كباقصة دقاد برتا دل سيدتان بوغي هي داوعي أيا ولي بوكانو وحي ربان بوكسيمي وعن بيت كمان سدا وسو بياني بوغي قلن كوسيتا سوغان تبادوين تا إشيمو هو تريان وايناد وحيس كبير دشاني برارو غادت كيو اسفا مركا gudahan intaasan jeclahay daawadayaal inaan ku soo afmeero barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan waxaad ku daawateen markaasi wiil dhalinyara oo maskaxdiisa iyo maankiisaba ka soo curiyey gabayo aad u qiimo badan qof kastoo dhalinyara waa u furan yahay barnaamijkan halabuurkaaga diyaar ayaan u nahay inaan soo bandhigno adigana ku dhiiro oo halkan imow soo bandhig waxa kugu jira waxay noqon doonaan kuwa bulshadu ka faa'iido. Aad baad u mahadsantihiin tan iyo barnaamijkan labada intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo.